madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaare iyo qorqoor oo muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dalka u joogay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay xarunta maamulka galmudug oo ah magaalada dhuusamareeb wafdiga madaxweyne qorqoor ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ugaas nuur ee caasimadda galmudug ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciid guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug doctor maxamed nuur gacal wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka galmudug maamulka caasimadda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada galmudug si sharaf leh maanta halkan loogu soo dhoweeyey madaxweynihii galmudug axmed cabdikaari qoorqoor oo dib ugu soo noqday caasimaddii fulahaantii si diiran oo xamaasad leh ayaa waxay u soo dhoweeyey golihii shacabka galmudug haday ahaa golihii wasiirada dadweyne fara badan intaba madaxweynaha maanta waxay ku soo dhoweeyeen garoonka dhuusamareeb oo dib dheeraad ugu soo noqday dagaaladii magaalo madaxdiisii fulahaantii aad iyo aad baa loo malaysanaya imaatinkiisa madaxweynuhu waa madaxweyne sharci ilaaliye ah taas baana markhaati ka ah maanta inuu dib ugu soo noqdo degaankiisii asagoo loogyaha howlo ballaaran oo xasaasiya oo heer qaranay inay dalka ka soo noqdaan ay ka socdaan haddana madaxweynuhu xil ballaaran wuxuu iska saaray dastuurkii galmudug oo dhigaya 54 casho gudahooda inuusan madaxweynuhu ka maqnaa karin annagoo xubna shaqo aanu idmanay inuu dalka iyo dadka u hayo haddana madaxweynaha dastuurka u maamuusay waana ku magacsan yahay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaare iyo qoorqoor oo muddo 44 cishaha ku sugnaa magaalada muqdisho ayaa ka qayb galay kulamo xasaasi ah oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka waxaana la filayaa inuu qoorqoor maalmaha soo socda uu ku laabtay magaalada muqdisho si uu qayb uga sii noqdo kulamada arrimaha doorashooyinka looga arrinsanayo farxaan axmed cabdi tv ga caalamiga ah universal dhuusamareeb